ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaanka ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab ee la yiraahdo Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasna magaalada gobolka Shabeellada Hoose waxa inooga soo diray Cabdiwali Cali online. Olaadeed oo saakay ciidamada kumaandoosta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab militari ka helaya ciidamada AMISOM ay ku qaadeen degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada waxa ay kula wareegeen halkaas oo in muddo ah ay ka ariminayeen xarakada Al-Shabaab. taliska booliska gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Awdhigle loogu hirgelinayo talisyada ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta gobolka Shabeellaha Hoose gaashaanle sare Cabdi Shaamow isagoo wakiil ka ah taliyaha booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Shabeellaha Hoose gobolka dhammaan wakiil ka yahay hadda waxaan ku sugnahay Awdhigle waxaan rajaynaynaa meelaha hadda ay iisheeg maleeshiyaadka hadda u baxsadeen shabaabka in haddana hore loo sii socdo ciidamada qalabkiisa hore sii socdaan haddana Awdhiglena sidoo booliska uu ku soo gaarsiin lahay oo xaaladda maadaama la qabtay in dhaynayo oo maartay si oo ciidanka loo keenay lahay oo maartay hadda uu soo booqday dhiglisa buuxa gacan ku xanta ay la wareegan ayaan u hambalyeynaa waxa kale oo hambalyeynaa dadweynihii ciidamada soo dhaweeyay oo biyaha iyo maxay ahayd caanaha kula hortagay intaysan degmada aysan soo gaarin ayagana waa u hambalyeynaa ciidamada maxay ahayd inay maarta ayagana ay la sugaayo oo laga jecel yahay oo moraalka ay u dhiseen shacabka anagoo ognahay maxay ahayd reer Shabeellaha Hoose ay dawlad say u jecel yihiin qaasatan degmadana Awdhigle bashaaraynayna maalmaha soo dhow inay ciidamada booliis ah saldhigga booliiska Awdhigle ciidamo geeyi doono gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax iyo xubnaha ku xigeenadiisa oo warbaahinta si wada jir ula hadlay ayaa shacabka degmada Awdhigle ugu baaqay in ay isdajiyaan isla mar ahaantaana maamulka gobolka uu garab taagan yahay Soomaaliyeed waa u mahadcelinayna sida quruxda badan ee dadka shacabka oo meesha degan ee haweenka iyo aroorta ay ugu badbaadiyeen dadka oo maxaa la yiraahdaa dhibaatada u geysan jiray dadka shacabka reer Awdhigle waxaan ka codsanaynaa inay si fiican u soo dhaweeyaan dawladoodii ay ku farxaan oo gacmo furan ku soo dhaweeyaan maanta waxa dhacay howlgal qorsheysnaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay dib gacanta dawladda Soomaaliyeed ay ugu soo celiyeen iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada caanka ah ee dhulbeereedkana maaragtay caanka ku ah ee Awdhigle run ahaantii ciidankaasi deegaano badan ay maaragtay lugtu soo mariyeen oo ay howlgallo ka soo sameeyeen maaragtay saacadii la soo dhaafan waxay maaragtay ay saldhigteen magaalada loo yaqaan maaragtay Awdhigle xoreeyaan nimanka Awdhigle oo in muddo ay gacanta ku hayeen ay dadka dhibaato badan ugu geysteen maamulka gobolkuna oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax oo hogaamiyahayna ay diyaar u yihiin inay bulshada meel walba baahiyaha ka jira ay ka aqabtiraan ciidamadana lala howlgalo gaar ahaan kuwa kumaandoosta ay la wareegeen degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalkaas oo runtii qayb ka ahaa howlgaladii isdaba joogga ahaa ee gobolka ka socday muddooyinkii ugu dambeeyay si gaar ah sanadkan gudihiisa kooxaha nabadiidka ah laga burburiyay dhammaan xarumihii ay ku diyaarin jireen qaraxyada ay ku dhibaateyn jireen dadka isbaarooyinka farax badan u yaalay ummadda beeraleyda ay ganacsatada gaadiidleyda ay ku dhibaateyn jireen maantana ilaahay fadligii ciidanku waxay ku guuleysteen inay gaaraan degmada Awdhigle Cabdiwali Cali online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose